waa kala dirki gaadiid ka helay gudashada diiwaangelinta cod bixinta doorashooyinka Soomaaliland oo la filayo inay ka bilaabaan degmooyin ka tirsan gobolka Maroodijee xoqala Salaxley balli gobolka iyo sidoo kale Gabiley commissioner Kartun Sheikh Hassan ayaa ka warbixisay habsami socodka uu socoto hawshu assalaamu alaykum maanta oo ay tahay bisha 18 kii bisha 19aad 2020 waxa sidaad arkaysaan komishanka doorashooyinka qaranku waxa uu kala dirayaa gaadiidkii iyo shaqaalihii ka hawlgeli lahaa goobaha laga sameyn doono isdiiwaangelinta codbixiyeyaasha. Waxay ka bilaabmi doontaa 29-ka bisha, waxay socon doontaa muddo 4 maalmood ah. Waxaan ka bilaabmaysaa 3 degmo oo ka tirsan gobolka Maroodijee oo ka mid ah Gabiley, Balli Gubadle iyo Salaxley. Waxa kale oo ay ka bilaabmi doontaa gobolka Awdal dhamaan. 4 maalmood waxaa loogu talagalay in iska diiwaan geliyaan dhammaan dadkii aan hore isku diiwaan gelin muddadii hore ee 2016 ay socotay diiwaan gelintu ha ahaadaan dadka aan gaarin markii hore aan qaangaarka ahayn iyo dadkii si kasto ay ahaataba aan isku diiwaan gelinin. Waxa kale oo iyaguna 4 maalmood ka qayb qaadanaya dadka intii muddadii hore is diiwaan geliyeen 2016 laba jeer iyo 3 ka badan inta is diiwaan geliyeen kaarkoodii codbixinta uu ka gubtay ee loo diiday inay qaataan waqtiga iyaguna imika waxay ka faa'iideysanayaan 4 maalmood baa loo ogol yahay inay is diiwaan geliyaan waayo waxay la mid yihiin dadka cusub ee la mid yihiin maadaama aanay hore u qaadan. Waxa kale oo iyaguna jira dad badan oo inta is diiwaan geliyeen haddana aan qaadanin kaarkoodii codbixinta oo aan soo doonan kaarkaasi uu yaala qof walba komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaan u qaadan doonaa qofkaasi waqtiga kaar qaybinta. Marka qofka og inuu hore isku diiwaan geliyay laakiin aan qaadanin kaarkiisi oo aan kana mid ahayn dadkii 2 jeer iyo 3 jeer ku celiyay, qofkaasi hadii uu yahay qof is diiwaan geliyay oo keliya oo aan qaadanin kaarkiisi, kaarkiisu wuu yaalaa waqtiga la bixinayo kaararka ayaanu soo doonanayaa sida aan sheegay. Laakiin qofkaasi aan isku dayin inuu imika is diiwaan geliyo waayo uu diiwaan gashan yahay, kaarkiisina wuu yaalaa. Taana laga faa'iideysto. Wixii intaa ka dambeeya markay dhamaadaan 4 maalmood ee hore, waqti waxa la siin doonaa dadkii uu kaarku ka lumay ama qofka doonaya degmadii uu joogay inuu iska bedelo oo uu degmo kale imika ka qaato kaarka codbixinta. Waqtigan komishanka doorashooyinka qaranka ayaa soo cayimi doona oo idiin sheegi doona, laakiin ha la sii ogaado qof kasta oo is raahda kaarkaaga uu ka lumay ama doonaya degmadii markii hore iska diiwaan geliyay inuu iska bedelo. وقت بالله سين دوانا إن شاء الله بركاته كسده هو قاد محمد صومالي ستا تي في هرقيزة.